banaanbaxan oo ahaa mid si nabadaysan loo soo abaabulay ayaa looga cabanayay go-aanka dowladda Soomaaliya ay magaalada dhuusamareeb ku dhigtay gogosha dib u heshiisiinta galmudug, waxaana ka soo qayb galay maamulka degmada Cadaado iyo bulshada qaybaheeda kala duwan. Banaanbaxayaasha iyo mas-uuliyiinta deegaankuba waxa ay ka midaysnaayeen diidmada go-aanka dowladda Soomaaliya, waxa ayna ku dhawaaqayeen banaanbaxayaashu hal ku dhigay ay ku diidan yihiin go-aankii dowladda Soomaaliya. Muriir Waxayla Shaar Bacde, maayar ku-xigeenka degmada Cadaado, ayaa u sheegay banaanbaxayaasha inaysan qayb ka ahayn go-aanka dowladda Soomaaliya, dadka reer Cadaadana aysan gogashaasi ka qaybgeli doonin. Waa nasiib darro in afar nin oo wada dhalatay oo isku aabbay hooyaa in mataqaana reer Galmudugna loo afduubo. Waa nasiib darro in mataqaana urur keligiis jooga oo afar nin oo aabbay isku hooyaa in la yiraahdo mataqaana ayaga lagala hadlayaa. Waxaan caddaynaynaa inaynan yeelayn, haddaan nahay reer Cadaado yeeli mayno, dhaqankeennii, dhallinyaradeennii, haweenkeennii, dhammaan arrimaha bulshada oo dhan ma qaadanayno, ma yeelayno. Waxaan doonaynaa xaquuqda aan ku leenahay reer Galmudug, waxaan doonaynaa wixii dowladdu ayada ay ku dhawaaqday, waxaan doonaynaa wixii madaxweyne xaafi uu ku dhawaaqay. Dhammaan qaybaha kale ee mas-uuliyiinta iyo bulshaduba waxa ay wada qabaan diidmada go-aanka dowladda Soomaaliya, waxa ayna isbabartaag u muujiyeen go-aankii odayaasha dhaqanku ay shalay ku qaadaceen hadalkii ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Qayre. Waxaa nasiib darraa in dowladda farmaajo aysan hirgelin dekeretada ay soo saartay oo hadda la rabo in dad lagu qanciyo, taasna waa diidnay. Waxaan ku diidnay meesha Ilaahayna dejiyey darteed, waxaan ku diidnay awoodda aan leenahay, waxaan ku diidnay aragtida Ilaahay codka u nasiiyey. Waa diidnay, waxaana leenahay, waxaana dowladda u sheegaynaa 18 bilood aan la diraynay xaaf iyo xulafadiisii January markay halkaa nooga tageen, 16 bilood dowladda farmaajo u dhiman. Waxaan leenahay inaan isku aqriyo adduun seegi, wallaahi billaahi tallaahi 16 bilood in la guraynaa. Annagu ma doonayno in Galmudug jabhad lagala sheergareeyo. Waxaan rabnaa dadka reer Galmudug waxay u baahan yihiin dib u heshiisiin, waxay u baahan yihiin dowladnimada inay qaybsadaan. Dadkani waxay ka cabanayaan maqaamka Cadaado oo madaxweynaha federaalka Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu ku dhawaaqay inay Cadaado xarunta baarlamaanka tahay. Madaxweyne xaaf uu warqad ku soo saaray dekreta baarlamaanka Galmudug ansixiyey, cod aqlabiyada ku ansixiyey. Maxaa dhacay? Dowlad qowlkeedii ka laabata, war miyaad aragteen? War miyaad maqasheen? Anag Xasan Sheekh hal maalin uu sheegay inay caasimada Galmudug ay dhuusamareeb tahay, maalin uu sheegay, waraaq ma qorin, wayna shaqaysa. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo miyuusa madaxweyne ahayn? Miyuusa qowl lahayn? War dowladdii federaalka hadday been sheegayso, annaga shacaba maxaa naloo maleeyaa? Misee yeelaynaa? Waa ka sii shishaynaa. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo kan dowlad goboleedka Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf ayaa horay u sheegay in magaalada Cadaado ay tahay xarunta baarlamaanka Galmudug xilli ay ka qudbeynayeen howlka nasiinada garoonka magaalada Cadaado. Waxa ayna bulshada reer Cadaado u arkaan inay xaq u leeyihiin in doorashada Galmudug lagu qabto magaalada Cadaado. Markii aan dhinac walba ka fiirinay in qayb ka mid a dowladdu halkan ku shaqayso baarlamaanka ah oo aan naga guurin meeshaan. Cabdirasaaq Al-Cadaala, warbaahinta Goobjoog, magaalada Cadaado.